بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عن او وناكسن دا وديال كسو دبادا برامج كفلقين توررك جانال كنحرك وررك ان كلان يوتيوبك قضبادا كجيرا ان دا وديال هالك ندو كوكوسو بندق دونان وحاكم من نقوان ايا سياسيين تمقالا دا بلد وين احرون تو قبل كهيران او اسكوبا احسان ايا براها بلشدا هادا با هالك ان ايا دا وديال ندو كوكوسو قد بي دونان فافاينار انتا سلحريرتا qodobada kale aan daawada yaalalkaan idin kugu soo gudbi doonaa waxa ka mid noqonaya Umar Filish gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xuquuqdoodii u diiday macallimiinta gobolka Banaadir hadaba halkan ayaan daawada yaal idin kugu soo gudbi doonaa cabasho ka soo baxaysa macallimiinta qodobada kale aan daawada yaalalkaan idin kugu soo gudbi doonaa waxa ka mid noqonaya ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo la wareega deegaan u dhow magaalada Dhuusamare ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug haddaba halkan ayaa daawadayaal idin kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyay arintaasii ku jira qodobada kale aan daawadayaal halkan idin kugu soo bandhigi doonana waxa ka mid noqonaya Galmudug oo ku dhawaaqday in gobolka Mudug laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab halkan ayaa daawadayaal idin kugu soo gudbi doona faahfaahin arintaasii la xiriirta Taliban oo dagaal looga dilay 15 xubnood lagana qabsaday 3 degmana waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idin kugu soo gudbi doona barnaamijkeena qodobadaas faafaynta iyo go'doowdii soo gudbi doona daawadayaal balse markuu ugu horeeyay daawada muqaalkan like saaro labadaga saaxiibtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro ku soo biir channel-keena adigoo subscribe ino saariyo furanay gambalka si durbadii baad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida inagu la wadaag markana daawada ku soo dhaw qodobadii doon markaa soo daawatay oo intaasii ka sii faafaysan anigoo ku bilaabaya siyaasiyiinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isku baacsanaya baraha bulshada Hirshabeelle ayaa maamulka kaliya ee aan wax doorasho ka bilaaban weli waxaana la filayaa in dhawaan joor lagu doorto kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu guud laabay ku laabto Shabeelada dhexe siyaasiyiinta ugu miisaanka culus reer Beledweyne ayaa bilaabay inay hadalo kulkulul isku mariyaan baraha bulshada kadib markii lagu guuldareystay 11 lagu raadinayay halka gobolka Hiiraan oo socotay ku dhawaad muddo 10 maalin ah dhawaan wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed wuxuuna ku eedeeyay inuu ka shaqeynayo colaado hor leh oo ka urta gobolka Hiiraan xildhibaan Goodax Barre wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah siyaasiyiin wax garad iyo aqoonyahanno Beledweyne u tagay xal raadin iyo isku soo dhawaansho siyaasadeed 12kii Agoosto 2022 ayaa sheegay inuu 20kii bishan dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii uu dabageed fashiliyay wada hadallo socday in muddo kuwaasi oo lagu gogol xariyay in guud laabo ee si nabad ah ku tago xarunta gobolka Hiiraan wuxuu aad kulul u soo jeediyay siyaasiyiinta reer Beledweyne ku metela maamulka Hirshabeelle wuxuuna xusay in kooxda uu hoggaamiyay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle lagu hago telefoon laga soo diro Muqdisho isla markaana uu jeedkoodu yahay kaliya colaad iyo dagaalo ka dhaca Beledweyne warkaasi waxaa si weyn kaga jawaabay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdullaahi Cosoble wuxuuna aad oo dhan dusha ka saaray xildhibaan Goodax Barre oo uu tilmaamay inuu ka dambeeyay waxa uu ugu yeeray hagaardamada reer Hiiraan Cosoble wuxuu sheegay in Goodax uu mas'uul ka ahaa in beesha uu ka soo jeedo ay ka maqnaato darka siyaasadda ee maamulada Jubaland iyo Koonfur Galbeed isla markaana uu qayb ka ahaa qaab dhismeedka qaldan ee Hirshabeelle waa sida uu hadalka u dhigay kadib doorasho booba oo ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana kooxda farmaajo xilka madaxweyne ku saareen Cali Guulaawe ayaa sabab u noqday in Hiiraan ka aasaasanto jabhad la magacbaxday kacdoonka gobolka Hiiraan taasi oo uu hoggaamiyay General Abuukale Haaji Warsa Maxuud Hirshabeelle ayaa maamulka kaliya ee aan wax doorasho ka bilaaban weli waxaana la filayaa in dhawaan Jowhar oo ah magaalada madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu doorto kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu guud laabay ku laabto gobolka Shabeelada dhexe geesta kalena daawad yaladeen ogno Umar Filish gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xuquuqdoodii u diiday macallimiinta gobolka Banaadir xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan nidaamka Umar Filish ayaa loo tixgeliyaa golaha ugu masuqa iyo wax isdaba mariska badan sidaan ogaan isla markaasina ay noo xaqiijiyeen ila loo qaateen qaar ka mid ah macallimiinta saxay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad ee maamulka gobolka Banaadir qaaday sanad dugsiyeedkii la soo dhaafay ee 2020 2021 gudoomiye Umar Filish iyo koox la shaqeysa
ayaa hor istaagay in barayaasha la siiyo xaqi ay lahaayeen in ka badan 100 macalin ama 100 bare oo isku jira saxayaashii iyo ilaaliyaashii imtixaanka ayaan la siin lacagii lagu leeyshiyay waxayna qaarkood sheegeen in xuquuqdii ay lahaayeen gudoomiyayaashu oo ku raadsanayaan kuraas baarlamaan Umar Filish ayaa la rumaysan yahay inuu raadsan doono kursi aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya wuxuuna dhawaan u safri doonaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle gudoomiye ku xigeenada amniga maaliyadda iyo arrimaha bulshada ayaa dhamaantood u sharaxay kuraasta golaha shacabka lacagta ay codadka ku raadsanayaan waxa qayb ka ah xuquuqdii ay gobolka Banaadir ku lahaayeen barayaasha waqtiga geliyay imtixaankii fasalka 8aad dhanka kale qaar ka mid ah macallimiintii saxay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inay heleen qayb ka mid ah xuquuqdooda halka qaybta kalena loo ballan qaaday xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo guudaan nidaamka Umar Filish ayaa loo tixgeliyaa golaha ugu musuqa iyo wax isdaba mariska badan dhanka kalena daawadayaal ahaadeen ogna ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa aamisoma ayaa la wareegay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan guutada 15aad ee ku sugan gobolka Galgaduud oo ay wehelinayaan kuwa Jabuuti ee ka tirsan aamisom ayaa howlgal ku qaaday deegaanka Sinadhaqo oo koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xalay Al-Shabaab ee weerar hoobiyeyaal ah ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug saraakiil ka tirsan ciidamada guutada 15aad ee qaybta 12aad ayaa sheegay inay guudaan Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Sinadhaqo ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug isla markaana dagaal kooban oo ka dhacay ay khasaare ku gaarsiyeen sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in deegaanka Sinadhaqo ee Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada qorsheysan isla markaana la wareegitaankan uu muhiim u yahay amniga magaalada Dhuusamareeb ugu dambeyn saraakiisha guutada 15aad waxay sheegeen inay howlgalada sii wadi doonaan iyaga oo kaashan doona ciidamada Jabuuti ee aamisom ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada ku dhowdhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dhinaca kalena daawadayaaladeen ogna Galmudug ayaa ku dhawaaqday in gobolka Mudug laga saaray Al-Shabaab duqa degmada Gaalkacay ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka hadlay dagaalada iyo howlgaladii ugu dambeeyay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug gudoomiyaha oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Gaalkacay ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in dagaaladaasi ay ciidamada gulo waaweyn ka gaareen isla markaana Al-Shabaab ay dagaaladaasi ku guuldareysteen waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in xilligan aysan Al-Shabaab awood u lahayn inay ka hortagaan howlgalada ciidamada waxaana bulshada ku nool gobolka Mudug ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ugu dambeyn duqa degmada Kaalkacay ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in qorshe uu yahay in guud ahaan deegaanada gobolka Mudug laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu sheegay inay kaliya ku soo koobmeen inay miinooyinaasaan hadalkan ka soo yeeray duqa degmada Kaalkacay ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug howlgaladii ugu dambeeyay kula wareegeen deegaano dhowr ah welina daawadayaal waxaa daawanaysan barnaamijka falqaynta wararka ee jarnalka Nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka bal mar kale aan ku xasuusiyo in jarnalkeena subscribe saarato aad furata gambareelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faa'iido lagu gudbiyo commentiga aragtida aan igula wadaag markaana daawada ku soo dhow qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacay idinku ugu soo gudbinay faahfaahintiisa daalibaan ayaa dagaal looga dilay 15 xubnood waxaana laga qabsaday 3 degmo ciidamo daacad u ah dowladii la riday Afghanistan ayaa jamciyada daalibaan dib uga qabsaday 3 degmo oo ku yaala waqooyiga dalkaasi maalmo uun kadib markii kooxdu dib u aasaastay maamulkeedii dalkaasi warbaahinta bulshada ee taabacsan daalibaan ayaa xaqiijiyay in ciidamadooda ay dib uga guurteen gobolka Baklaan waxa ay sheegeen in ugu yaraan 15 dagaalamayaasha daalibaan ah ay ku dhinteen 15 kalena ay ku dhaawacmeen waxa ay ugu yeereen dhabar jibinta xafiiska ay kooxdu u fidisay xubnaha dowladdii hore ee dalka Afghanistan Cabdul Xamid oo ah taliye maxalli ah ee kooxda lagu tilmaamay kacdoonka ka dhanka daalibaan ayaa ku sheegay fariin muuqaal ah oo uu ka soo diray degmada Andorab in ciidamadiisu ay qarka u saaran yihiin degmo kale isla markaana uu wacad ku maray inuu qabsan doono gobolka Baklaan oo dhan wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay in daalibaan ay dalbatay ciidamo dheeri ah oo ka dagaalamaya degmada Andorab weerarkan ayaa yimid maalmo uun kadib markii Amrullah Saleh oo madaxweyne ku xigeen u soo noqday madaxweynaha sida iskiis isku masaafuriyay ee Ashraf Ghani
oo ku dhawaaqay inuu abaabulayo ciidan xoogan oo iska caabiya daaliban oo ka wado gobolka uu ka soo jeedo ee Banshijira. Gudaan daawad yaal waayna geynta barnaamijka falqaynta wararka ee channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka muuqaalkan like sar si uu saaxiibo fara badan u gaaro channelkeena ku soo biir subscribe ino saar adigoo furanaya gambaleelka waa ku maasantahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo comment-ka aragtida inagu la wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena inta dib isugu kulmi doono sidaasi nabadgelyo.